وفتي برادن و هجامن يو وسيركا وسارة هولها جود يجريان تيس مارلان ومالمهن هولا نبدت وشوغي دمدة هورفردي ايامان تاسو غاري مجالا بو هول توليت كامجالا بو هول وحكوسو دوي كدومي هجوبر كابو هول مستفى هاشي عبد موسنور تليا هجو تدى بقولي صدنات ايدكا سمالان كاشانر عبد فتح كيستيد وفتي كان يلوسو غالبي مجالا بو هول وحين هتل رايس اكولا كولاكاتين وغاشا يو هجرات كديغان كابو هول اشغل وسيركو وحجرات كابو هول كالاها لي إلحو تي هاوش نبجل كسر عتاد مدى هور فردي وحان اوبا قدر لوضا بلود مركالي اني الى ليا نبجل يدا ورساب كابو هول مستفى حاج عبدي ayaa ugu horeentii halkan ka hadlay oo wasiirka ku soo dhaweeyay gobolka aan soo dhaweeyayna maanta 12 bishii 6aad 2020 ka waxa halkan nagu soo gaaray aan ku soo dhaweeynay magaalada Buuxdhe gudaha hotel race baad aragtay inaan hadda halka ku qabaneyno ee wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dhulka Cabdirashiid Cali Qambi oo ayaamahan ba ku hawlsana shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday horfadhi iyo go'an dhaale taaso maantana waanu halkan nimi muddo inta leegna aanu ku jirnay dhaxdhaxadinta dadkaas hawshiina meel u aan noo marayso waxaan weynay wasiir ku soo dhawow buuxoodle gobolkii iyo dadkaagi iyo wixii aad halkan ka oranayso inta aan baad shirkeenu qaabilsan yahay salaamteegi aanu ku nimi buuxoodle iyo hurufadhi kaas oo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqooyinka ka dhacay leedahado go'on dhaale arrinku sida ku dambeeyay meesha la yiraahdo ayagaag iyo hurufadhi arrinkaas oo aan ayaamahanba wiigan baan ku jiray wiig dhamaaday baan ku jiray waxaan yaraa ku boorinayaa uqaasha waxgaradka garaadada jooga ayagaag in arrinka afjarkeeda ay sida ay u wadaan u dhameystiraan ay ugu dhaxsaha badan iyagana salaan iyo sharaf iyo magac halkan uga soo jeedinayaa dhammaan wixii ergan meesha ay isugu yimi mid ciidan mid cugaal mid garaado intaba in ay arrinkaas jiidankiisu sii soconay uu soo afgo maadaama aynu ku jiray iyadana waa ku bogaadinayaa kuwa xagga sokee hurufadhi joogana sida nabadgelyada u dhowrayaan uga warsugayaan baan ku bogaadinayaa ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynayaa labada dhinacba khayr halkan odayada maanta aanu ku jirnay waxaanu ka jirnay arrinka laftiisa sidii loo nabad sidii looga qayb qaadan lahaa sidii loogu baraarug lahaa sidii loo xasilin lahaa sidii khayr uun xaq wax ugu fulin lahaayeen baanu ka qayb qaadanay waana isku afgaranay odayada arrinkaas si fiican oo boqolkiiba boqol ah baanu isugu afgaranay iyana khayr iyo khayr baan xaq ilaahay xaqaad ma uga rajaynayaa waxa kale oo halkan faraya dadka reer Buuxdhe aan uga soo jeedinayaa nabadgelyo wax dhaama oo jira ma jiro cid kasta oo nabadgelyo waxaan ahayn faraha ku haysaana wax aan khayr ahayn wax khayr darro aan ahayn oo ka helayaan ma jirto taana dadka leexleexinaya arrimaha waxyaalo badan ka hadlaya ee halkan xadka dhaafinaya yacni xadkeedii loogu talagalay dhaafinaya waxaan kuwa talin lahaa ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen ilmaadeer hayaalow maanta maalin wax la qaso iyo maalin wax la siyaasadeeyo ma joogno in laga daayaa quman in sidii nabadgelyada loo xasili lahaa la qabtaa quman in sidii loo heshiin lahaa falugeed la qabtaa quman taasaa ugu hagaagsan reer Buuxdhana in badan baa ka hadlay Buuxdhe waa ogtihiin wadooyin badan baa ku soo aroora ilaa dibadda uu yahay wadooyin kale ka mid tahay waxaan odhan lahaa cid kasta oo Buuxdhe ku soo aroorisa oo maanta meel uga banaantahay ama qiilo haysta in nabadgelyo in laga taliyo baan kula tali lahaa Buuxdhana saasaa u dara dadkana saasaa u dara ummadda saasaa u dara dadka deegaanka Soomaaliland saasaa u dara derisida saasaa u dara guud ahaan Soomaaliland saasaa u dara iyagayna shaqaaqada iyo waxa dhex yaala in Ilaahay lala kaashado oo la hagaajiyo oo la isku aadiyo oo wanaag laga shaqeeyo baa haboon وعلى عثمان سعر دكتور وراك الراديو هي تلفيش كي اس بي سي مغلط هو